فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون كور قادة يكا شغين تكلام كالي أي آها مد مرتبوين لوغارو تاسو إلهي رالي قلينيسا waxa masaajidka weyn ee ku yaala suuqa Karmeel ee wqooyiga magaalada Minneapolis ka furmay tartanka quraanka kariimka ee Imaam Ash-Shatibi oo ah tartan ay si weyn u sugaan dugsiyada quraanka wqooyiga America waxana waalidka iyo macallimiintu xooga saaran sida ay u soo saari lahaayeen ilmo kaalmaha hore ka gala tartanka quraanka kariimka oo sanad kasta lagu qabto gobolka Minnesota dadkii ka soo qayb galay iyo martidii meelaha fog ka kala yimid ayaa waxa ay wajiyadooda laga dareemay farxad iyo raynrayn iyagoo markaska Imaam Ash-Shatibi ku amaanay kartida iyo dadaalka uu diinta Ilaahay galiyay waxay xasuusinaysaa 9 sano markaynu quraanka tartankiisa la bilaabay halkan masaajidkan in lagu bilaabay sanadkan uu galayo sanadkii 9aad waxay bishaara u tahay markaynu aragnay annagoo manbaca America gudihiisa ku jirna in maanta adduunka meel walba tartan lagu qabanayo ilmaheena makaalinta koowaad ama labaad ay soo galaan kalmadeeda si kooban waxaan ugu leeyahay walaalayaal hadaan nahay ganacsatada iyo dadka deegaankan degan waxa marti noo ah marti Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh idaarada maartay hay'adan wada muassasadan wada musaabaqada wada oo 9 sano inta ay noo soo waday iyagana Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo odayga u yahay ushana u hayo Sheikh Hassan inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala idin kale idin ku bishaareeyo jannada ar-rahmaan amalkiina ka dhiga mid la aqbalay Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu dhamaantii idin barakeeyo walaal yar waxaan aad iyo aad ku faraxsanahay musaabaqadaana maanta halkan ku furfurayno sanadkeedii 9aad وقت يرنا معها 9 سنة أو كاملة مركا إلهي وحكا بري إنو إلهي بركا يو وقت قودنا النوس ياليو ولا لها كدن بيا أو يعني معمولة سي شيخ حاج شريف يا فيصل يا مركز كان مارت كرميل يا دمان مارت كسوماليات دي هل كان كوغن عصدا وكنا لورنا إلهي وحكا بري عز وجل وقف كستو كغب غاتي وقت يسال الله بركا يو دادك حوالها هايستا sideedana waxa weeye arintaas maxay raadada muhaadarooyinka iyo maxay raadaya arrimahan oo kale ma suurta galayaan ilaa aan ku bixino dhaqaalaheena tartankan la qabanayo ilmaha lambarka 1aad gala ama 2aad gala ama 3aad gala ama 10aad gala kaliya kama faa'iideystaan madarista la furayo iyo cilmiga la ballaarinayo meel kasta quraanka tartankaasi ayaa sabab u ah sanadkan ayaa noqday sanadkii 9aad iyagoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 20 sheekh oo isay kala yimid dunida dacaladeeda iyagoo kala saari doona tartamayaasha ku tartamaya kitaabka leh tartankan ayaa waxa abaalmarinta ugu qaalisan la siin doona ardada kaalimaha hore ka gala tartanka quraanka kariimka iyo qiraayoonkiisa iyadoo waliba loo qaadi doono baydka leh Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka